sodowada maalmahan telegram kaabe subag laan iyo dhacaan laaniga ahaa oo qalalay laakiin maanta waxa la keenay 7 gacmood oo qawaarishta laga soo guray raadalka kaarta cusub ay leeyimidoona waxa yireen hore xaniyo badan u gooyney iyo madax badan oo walsaqo lagu dul dheelay laakiin hadda waxay dhahayaan waxa maadaama ay sakaawad badan iyo xaraam badan cunay shababku tuug gacmaha laga gooyaa marka saaka 7 gacan la keenay telegram kan soo dhigay linkigiina abdullah jaliil aan soo dhigay haddii ay idinkeeda leeyahay dagaaladaas waxay ka kal dhaceen laba meelood qayb xalay ahayd dhinacaas wabco iyo maxaas u dhaxaysa dhinacaas galgaduud iyo iraan iska galaan ka waxa lagu dilay 20 dhagar qabe waxayna ahaayeen qolo madaxa taagtaagaysay oo meel ka baxaan raadinayo waxay islaayeen ama on janis aad ku gudubtaan heshaan cagta la miriyay gacmahoodiina waa idin keenay telegramka idin soo dhigay telegramkii waa qalalay hadaan qawaarij foodkiisa iyo baxtigiisa la soo dhigay waxa way qalalan dufanay rabaan dhinacaani iji meelaha shabeelada dhexe iyo hiiraan iska galaan halkaasna qawaarij dhuudhuu mashaaheed oo qoys meel degan xalay dhibaato u geystay saaka waa lagu baxay saddex ayagana gacmaha laga soo gooyay marka qorshihii hore ee madax goynta iyo xaniyo goynta waxaa lagu bedelay gacmo goys gacmihii xirig iskaga soo xirteen iska wataan dadka aniga maalintaas aad aan u farxaa qawaarij iyo madaxiisa xaniyihiisa gacantiisa iyo markaan arko alxamdulilah shukr rabbil caalamiin jooga degan yahay labadii meelba marka saas aan ugu sukulnaa anagu waa sukulnaa waxaan waa sukulnaa waa ogtiin mise go dumarkii hore birisamaadkii misegada tumi jiray kaliya moygo kale qawaarij markaan aragno waaba iska sukulnaaba soomaaliduna marag ay ka tahay war la qabaa xiise male waa iskaga heesanaa wallaahi kulayl iyo qabow naguma hayaan marna madax keenso marna xaniin keenso marna qooro gooso yaa labadii meelba saasaa la soo afjaray intaa waxaa dheer oo nimay u arkaayay meelahan xalfuulay kuwa reeceel baraf oo afka kusoo taagaya oo shabaabka wakiilka oo waxaanu soo qorqorayaan arkay annagu dagaal shabaabaan ku jirnaa cid kasto oo shabaab wakiil ka ah oo noo timaadana sida shabaabkan kaxaniyahay madaxa uga goynaynaa dadku waa diris waana walaal ninkii xoog leh oo dagaal rabo shabaab ha aado ninkii laakiin shabaab wax ka sokeeya wato oo wakiil ka ah dadku waa is yaqaaniin anugu idinkuma dheeraanayo laakiin waxaan idin sugaynaa oo keliya adinkoo shabaabkii wakiil ka ah awalba shaatiga shabaabkaad ku dagaalami jirteen magacaasaad wadateene hadduu magacii soo dhammaaday oo adinku caadi oo kiinni hore wataa timaadaan laydinkama sheekeynaa dadka meesha joogo iyo ragga meesha joogo iyo wixii hore loo wada ahaa jiray marka haddii aad iska afxun tihiin shabaabna aa wakiil ka tihiin oo qarwaaladiina iyo hadalladiina idaacadaha iyo aan ka joogi layna cid hadda gacmaha idin hayso ma jirto cid kastoo meeshaas nuugu timaadana waa shabaab shabaab waa shabaab iyo wakiiladoodana waa naqaanaa marka halaydin arko annaga fariimaha noo soo qorinaha ilaa shalay ha noo soo duuduubinaha walaalayaalo haddaa habeen madow imaada subaxiina oon gacmihiina iyo xaniyihiina telegramada lasoo dhiga shabaabaan itiin haddaan idin leh ku sii jiifta ku soo toosa welcom caano layskama cabaayo duuni 16-ka ugu dambeysa waxaa idaacadaha calaacal dhigteenna waad ogeedeen annagana diyadiina bixiskoodaaba culays nagu noqota marka culays kala hana saarina xuulihiina ilaalsada xuug hadaa liidiin shabaab la aada cadabay soomaaliya leedahay haddaa annaga nala soo aadaan shabaab sida loo dila waa naqaano war kale meesha maba yaalaba xilligan ninka daadaansa wadaa waa shabaab shabaabne qoro goysaa naga dhexeeyo marka welcom cidii shabaabka wakiil ah wakiilada shabaab ma yaro shabaab weligiisba wakiil waa lahaa dad u dagaalama iyo dad u hadla waa lahaa marka waa on iska ayaga hadda kuwaan ilaa shalay meelaha wax noo soo qorqoraya waan is ogyihin maalinta hoyday wacnaato dagaalada waa la soo afjaray gacmahuna waa kuwa meelaha yaalyaalla ka fiirsada jowguna waa heer saro ninka idala hadlaana waa jeneraalka reer hiiraan khawaariijii annaga wax naga dhexeeya ma jirto sakiirada xataa waa iska gowracnaa iyo birima geydada meel aan iskaga soo harayno waxaa ka jirto keliya markii soomaaliya laga waayo ayaga iyo dadka ka wakiilka iyo dadka afayaanada u ah iyo dadka soo hogaamiyo iyo dadka xoolaha bireeyo iyo dadka shaarka shabaabka wax ku halleeyo waxaasoo dhan waa ka soo harayna insha allahu tacaala hadduu ilaahay yiraahdo